kulankan ayaa ahaa mid wacyigelin ah isla markaana loo qabtay bulshada ku dhaqan ADB-ga Guryasamo ee duleedka magaalada Burco waxaana wacyigelintaasi bixilaysay hay'adda caalamiga ee Action Aid iyadoo diiradda lagu saarayay tacadiyada kala duwan waxaana kulankaasi lagu lafoguray qaybaha kala duwan ee bulshadu sida uga qayb qaadan karaan wacyigelintan ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadashay Hibe Aadan Axmed Gahir oo ka mid ah saraakiisha hay'adda Action Aid. Waxaan maanta halkan isugu nimidnay waxa weeye waa qayb ka mid ah wacyigelintii aynu samayn jirnay. Haddaynu bulsho nahay maxaa meel ku wada nool, inaynu noqono ul iyo diirkeed, inaynu noqono hal naf oo keliya, inaynu iska dabar tirno dhammaan tacadigu nooc kasta oo uu leeyahay. Waxa aynu qaban jirnay bil kasta hal maxaa la yiraahdaa wacyigelin ah. Maanta waxaynu aad iyo aad xoogga u saaraynaa saddex qaybood oo ka mid ah tacadiyada. Waan doonayaa inaan aad iyo aad bulsho idinkala dardaarmo. Kufsigii maanta faraha ayuu ka baxay, waxaana weeyaan dembi aad iyo aad u weyn aakhiriya adduunba. Marka madax meel ka sarreysoo la taabta ma jirto. Waxaan leeyahay cuqaashan sheekhyada, waxaan leeyahay ragga arrinkaa meel adag ka istaaga. Arrinka labaad aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan qoysku waxa weeyaan waa unuga ugu muhiimsan ee bulshadu ka unkunto. Qoyska aynu qurxisanno, qoyska maxaa la yidhaa arrimihiisa aynu hoos u eegno, qoysku waxa weeyaan hadduu inoo hagaago waxay inoo hagaagaysaa bulshadoo dhan. Bulsho ahaan qof kasta inaga midi inuu u istaago sidii loo dabar tiri lahaa tacadigu nooc kasta oo uu leeyahay. Ilaahay markaynu ka cabsanno cidna cid ku tacadii mayso, cidna cid dulmi mayso. Waxa iyaguna halkaasi hadalka iska daawo maray maamulka ADB-ga Guryasamo, garabada dhallinyarada, haweenka, xubno kale kuwaasi oo soo dhaweeyey wacyigelinta ku saabsan tacadiyada iyo waxqabadka hay'adda Action Aid ee ka wado ADB-ga Guryasamo. Tacadiga waanu ka soo horjeednaa, waxaanu taageersanahay in wax laga qabto hay'adda ka howlgashay arrintaa ee dhibaatada intaa leeg dadka ka wacyigelisay ee ku maalgelisay. Aad iyo aad baan u mahadinay dadkana. Waxaan leeyahay ha la qaata arrintaa. Hay'adda Action Aid dhowr sabanaad oo kala duwan halkan ka qabatay wax weyna haddii aan la ka dhigayo samanaaradaas wax badan bay kor u qaadeen. Laakiin waxaanu ka soo horjeednaa gudnoonka fircooniga, waanu ka soo horjeednaa tacadiyada dumarka lagu sameeyo kufsigaanu ka soo horjeednaa. Waxaa uu dhaqanka iyagu yahay in si sinaada lagu wada noolaado. Qof kasta oo dadkeenna ka mid a oo ADB-geenna ka mid a waxaa laga doonayaa inaynu tacadiga la dagaalanno. Waxaa la doonaya inaynu rag iyo dumar meel uga soo wada jeedno. Qaar baa jira guryahooda jooga u dhaqanaya oo tacadigu haddana u haysta oon cid la ogina jirin. Runtii bulshada kulli marka isku timaado wacyigelintu waa shaqa qura ugu qaalisan ee aynu wax ku qabsan karayno. Sibinaaradii ay noo qabatay aanu ku toosnay hay'adda Action Aid markii ay noo timi ee sibinaarka noo qabatay kii bukay iyo kii baahnaa iyo kii tacadiga lagu aanu ka howlgalay Action Aid ballayn waxay u tahay aabbaho kale aqaliya guryo inoo dhisto aagam laloo keenye alaabo kaloo buuxdeena keena oo qaarilaysyahay la dareemo oo nina gurigiisa dhib lama rabe ee uu kuwa kale uu dhibka ka ilaaliyo ama ka hortago. Waa muhiim in aynu wada qaadanno oo isku raacno oo gacmaha isqabsanaana waa la mid oo yina waa muhiim. Badownimadii way inaga qaadeen, waxay inaga dhigtay hay'addan Action Aid walaala ruma. Waynu nahay magaalada Guryasamo, waynu dhisan nahay, waxaanayna dhistay hay'addan Action Aid. Anigaa ku hadlaya afka ururka dhallinyarada, mar kale waan ka soo jeednaa wax lihaa tacadiga si waan ku taageersanay hay'adda Action Aid inay kor timaado wax lihaa tacadiga. Hay'adda Action Aid ayaa ka mid ah hay'adaha wax ugu qabadka badan ee ka shaqeeya gobolka Togdheer. Waa Cabdirasaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAB, magaalada Burco.